waxa golaha fadhiya 16 mudane een dhaqdhaqaaq dambe ma jiro golahuna een weyno furmay een mudanayaal waxa maanta ajendaheen ugu horeyn doona warqad ka timid xafiiska madaxweynaha oo ku socota gudoomiyaha golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedaduna tahay ansixin xubno guddi een mudane gudoomiye anigoo tixraacaya go'aanka sumadiisu tahay ee ka soo baxay sumadii inta la sheegay sumadiisu tahay kuna taariikhaysan 24-kii bisha shanaad kana soo baxay golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedadiisuna tahay go'aanka ansixinta iyo diidmada xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka waxaan halkan idinku soo gudbinayaa saddex xubnood oo ka mid ah guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka fadhigii golaha wakiilada ee qabsoomay 23-kii bisha shanaad waxay mudanayaashu golaha ku ansixiyeen 4 xubnood oo ka mid ah xubnaha guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisaabta qaranka waxaa kale oo mudanayaasha golaha min 24 cod oo ogol ah ugu codeeyeen 3 xubnood oo ka mid ah guddida iyadoo loo baahnaa kala badh iyo hal 24 ogol ah inay ku ansixaan sida uu dhigay qodobka 3aad faqradii 8aad xeerka lambar 14/2022 hadaba 3 xubnood ee ka mid ka xubnaha guddidu maadaama ay buuxiyeen shuruudihii lagu soo xulayay ee uu xusay qodobka 3aad faqrada 4aad xeerka 14/2022 sidoo kale xubnahaasi mudanayaasha golaha kuma diidin cod kala badh iyo hal 24 oo diidan ah taasi oo haddii ay dhacdo noqon lahayd in mar labaad lagu soo celin karin golaha wakiilada balse wuxuu golaha ugu codeeyay 24 ogol ah waxaana ka dhiman ansixintooda min hal cod sidaa darteed waxaan golaha sharafta leh halkan mar labaad ugu soo gudbinayaa saddexda xubnood ee magacyadoodu hoos ku xusan yihiin si aad uga gudataan waajibaadkiina dastuuriga ah sida uu dhigayo qodobka 3aad faqrada 8aad xeerka lambar 14/2012 ee mudanayaal saddexda xubnood waxay kala yihiin Saciid Maxamed Cilmi Maxamuud Axmed Obsiye iyo Muxtar Cabdi Jaamac maadaama xubnuhu ay soo mareen guddida arrimaha gudaha iyo amniga ayna ku soo lifaaqeen warqad ah in golaha waajibkiisa ka guto oo ay soo mariyeen screenkii maadaama aan golaha horkeenay oo ay mudanayaasha arkeen iminka waxa keliya oo xaqaynu u leeyno ugu leeyahay inaynu u codeyno oo ama ogolaano ama diidno mudanayaasha uu madaxweynu soo magacaabay ee saddexda ah ayaa xeer ku qoraya sidaa darteed 16 mudanaha fadhiya dhammaan golaha oo dhan cod baan gelinayaa ogol diidan iyo aamus waxaan jeclahay inaan golaha wax hadal iyo buuqa la gelin qof isagu correction samayn kara ama wax sixi kara ama hadli kara ama wax sheegi kara oo aan aniga ahayn ma jiro macallimada gudoomiye ku xigeen keliya anuu baa hawsha hoggaaminaya qof kasta oo arintaas sameeyana dibadda u baxaya waxaan u baahanahay wax walba inay nidaam inoogu socdaan haddii la haydmo mudanayaasha golaha wakiilada ee ogol in la ansixiyo mudane Saciid Maxamed Cilmi gacantaa taagan mudanayaasha diiday gacantaha taagan mudanayaasha ka aamusay gacantaha taagan Thank you.
waayahay ee 70 mudane fadhiya waxa uu galaaday 10 waxa diiday hal mudane waxa ka amsay 5 gudoomiyuhuna ma codayn sidaas saacadkaas ku dhacay mudane maxamuud axmed obsiye mudaneyaasha oo gol in la ansixiyo gacanta taageen شديدًا قعدتها تاجي مدرية شديدًا واي مدرية شكا أمسي تسكيل محمود أحمد أبسي وحفريه تضبيه كونتون سيدي يافرتن باو غالالي عدي دي مجرتو todoba ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn mudane Mukhtar Cabdi Jaamac mudaneyaasha ogol gacanta taageen mudane Mukhtar Cabdi Jaamac mudaneyaasha ogol gacanta taageen mudanayaasha diidan gacanta taageen way mudanayaasha ka aamusay gacanta taageen way dhiye een waxa fadhiyay 70 20 baa codka siiyay qof baa ka ciidma diidin 4 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn een mudanayaal saddexdi mudane galo loo keenay maanta mudane Saciid Maxamed Cilmi waxa uu codeeyay waxa fadhiyay 70 waxa uu codeeyay 10 baa ogolaaday xubin baa diiday 5 baa ka aamusay gudoomiyuhuna ma codaynin sidaas uu ku ansaxay een maxamuud axmed obsiye 70 baa fadhiyay 84 baa een ogolaaday cidiiday ma jirto 7 ka aamusay gudoomiyuhuna ma codayn saas uu ku ansaxay Mukhtar Cabdi Jaamac waxa fadhiyay 70 mudane waxa ogol 20 waxa diiday ma jirin 4 mudanana way ka aamuseen gudoomiyuhuna ma codayn sidaas uu ku ansaxay guud ahaan saddexdi mudane ee leenoo soo gudbiyay maanta saddexduba sidaas ay ku ansixeen dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed